wasiirka caafimaadka ee somaliland ayaa booqday cisbitaal casri ah oo loo dhisayo hooyadii dhallaanka oo muddo 6 sano ah qaatay magaalada burco cabdiqani baafa ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey magaalada wasiirka wasaaradda caafimaadka somalilan ayaa kormeer ku sameeyey cisbitaal casriya oo loo dhisayo hooyada iyo dhallaanka oo muddooyinka u dambeeyey magaalada burco ka socda wasiirka ayaa mid mid u booqday qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanku ugu horeyn waxa wasiirka uga warbixiyey maayirka magaalada burco maxamed muraad waa 3-dii bishii 6-aad 2020 waxaa safar shaqo magaalada burco gobolka tawdheer loogu yimid wasiirka horumarinta caafimaadka saaka waxaan kulmi kormeer uu ku urgal shaqada cusbitaalkan khaliifa foundation hospital sidaa ay u soconayso imika dhammaad ku dhow qalabkiisii wasiir waxba kama dhinna dhammaan waa wadayaaliin wax u dhimana maanta dabad laga doonayaana ma jirto waxaa harsan oo keliya sariirihii iyo alaabtii caafimaadka hadday shaybaadhadii noqoto igisriyadii hadday noqoto maxaa hayay qalabkii caafimaadko dhan xidhxidhkoodunba harsanan shay dabad uga maqan maanta dabad looga doonayaana ma jirto ilaahay subxaana wa tacaala aa mahadle muddo dheer buu soo socday waxaan mahadi u celinaynaa ida laalo ciddii hawshaa fulinta nagala qayb qaadatay annagu waxaanu lahayn haddaan nahay dowladda hoose degmada burco hindisihiisii iyo dhulkan bixintiisii iyo hirgelintii laakiin mar kasta caafimaadka ee cidda ka mas-uula ama primary ha noqotay ama secondary ha noqotay wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wey waxaanan isleeyahay dhakhtarkani burco iyo hareeraheedaba uu anfacaya maadaama uu yahay dhakhtar isbishaaliisa oo dhallaanka iyo haweenka un u khaasa xoogaa yaro garaafa waatanu shalay ay nagaga kaatimi intiina waatan xaalkaasiinay wasiir war labaadna raalli baa noqonaysaa halka waxaan u joognaa inaynu indhaindhayno oo qiimayno xeerka umarada diyaarinta cusbitaalkan oo sida uu sheegay guddoomiyuhu cusbitaal muddo soo socday dowladda imaaraadku ay naga caawisay waxaana u qayb ka ah 3 cusbitaal oo mid uu yahay cusbitaalka hargeysa qaybta ku dhex taalla ee keliyaha lagu meelayo oo hadda dhammaystirantay oo qalabkeedii sidano kale iyadna la bilaabay la dhigi doono oo la howlgelinayo iyo cusbitaalkan la mid ah oo laga hirgeliyey magaalada berbera oo isagu isna halkan almoodeenu heermiga ka yar horeeya oo isaga alaabtii la xiday oo la howlgeliyey qayb ahaan uu yahay iyo cisbitaalkan oo noqon doona cisbitaal bixin doona adeeg caafimaad oo takhasusa oo dhallaankii hooyada ah oonu isleenahay wax ka tari doonaa adeegyada caafimaadka ee gobollada bariga oo dhan iyo ciddii kale ee ka garowdhooyo adeegaa u baahan waxaan ugu mahadnaqaynaa dhulka ha noqoto dada socodkiisa ha noqoto ka warhaynta qalabka iyo muxuu ahaa cidda hawsha ku heelan oo ay la shaqeeyaan ha noqoto hawl aad iyo aad u xoog badan ayay ka qabteen gaaraan guddoomiyuhu ugu mahad celinaynaa arrintii shalay hadalkii leynin anagu waxaan isnin waa nin xal qaaday eeb qaad midun baan jirinoo raalladan raalladanu nahay waanan xaalkana waanu qaadanay midun baa laakiin kolley wanaagsan oo saxaafadda iyo cid walbaan odhan lahaa waanan qol lahaa dhaliisha laakiin kolleyga wixii qofka dee ma garanaysaa shakhsiyadiisa aan la hulin weliga dhalaacayna taasunbaa dareen keentee laakiin de qaranka in loo eedoobo oona lagu canaanto oona lagu ceebeeyo oon inta badan aaminsannahay d in wax la saxuunay tahayna waanu ogol lahay cusbitaalkan hooyada iyo dhallaanka ayaa waxa uu socday sida ila xogogaala aan ka helnay muddo 6 sano ku dhow cisbitaalkan ayaa haddii uu dhammaystirmo waxa uu kaalin buuxda ka qaadan doonaa xaaladaha arrimaha caafimaadka hooyooyinka iyo dhallaanka waxaase aan la hubin goorta si rasmiya xadhigga looga jari doono isla markaana uu si toos ugu adeegi doono bulshada cabdiqani baafo telefishinka caalamiga rtn magaalada burco